madaxa ugu sareeya golaha amniga ee midowga Afrika Nundumiso Natashinga ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo iyo wafdi uu hoggaaminayo waxana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamulka Jubaland mudane Maxamuud Siid Aadan iyo saraakiisha ciidamada maamulka asoo dhaweynta kadib ayaa waxay kormeereen wafdigii uu hoggaaminayay madaxa golaha amniga ugu sareeya ee midowga Afrika xarunyinka ciidamada ee maamulka Jubaland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo intaasi kadib waxay kulan dheer ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam iyo wali wafdigii uu hoggaaminayay madaxa ugu sareeya golaha amniga ee lagu magacaabo Nundumiso Natashinga markii uu soo gabagabeeyay shirki ay wada lahaayeen madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigii uu hoggaaminayay madaxa ugu sareeya golaha amniga ee midowga Afrika ayaa waxa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam nabadgelyada Soomaaliya gudahan gaar ahaan Jubaland iyo sida ciidamada ee Soomaaliya talaabo hore ugu qaadi lahaayeen waxa soo raacay waxay ahayd in ay arkeen mirihii ay dhashay xoreyntii iyo dagaalkii ciidamada ee Soomaaliya u galeen Soomaaliya waxaana ku heshiin in dabdegelyo lana dhaqaajiyo gudahan sidii hawlaha hawlgalka lagaga soo jeesho loo dhameystiri lahaa waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay madaxa ugu sareeya golaha amniga ee midowga Afrika ee lagu magacaabo Nundumiso Natashinga wuxuuna tilmaamay union and we are consisting of 15 countries which are all represented here we came yet to Somalia to make an assessment of... Abdi Qadir Iman dhaqane Hong Cable TV magaalada Kismaayo.